madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safarkiisa ugu horeeyay tan iyo intii ku guuleystay talada dalka ugu kicitimay wadanka Djibouti qoraal lagu baahiyay baraha bulshada oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu madaxweynuhu marti qaad rasmi ah ka helay wadanka Djibouti madaxweynaha Osaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubka kamida ciidanka qaranka Soomaaliland safarka madaxweynaha looma ogolaan warbaahinta balse qoraalka ayaa lagu sheegay in safarka madaxweynuhu qaadan doono maalmo kooban waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in safarkan uu sii xoojin doono wada shaqaynta labada dal ee walaalaha isla markaana jaarnimadu ka dhaxayso iyadoo labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada dal ee Soomaaliland iyo Djibouti safarka madaxweynaha ayaa waxa ku weheliyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire wasiirka waxbarashada iyo sayniska mudane Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka cadaalada mudane Cabdiqani Maxamuud Aateeye taliyaha ciidanka booliska sareeya Gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan taliyaha ciidanka badda sareeya Guute Cabdi Xirsi Ducali Liibaan Cismaan Cali telefishanka Aerial magaalada Hargeysa